بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. درسي نوح كب الله بنا مانتا آيات صدن إلى اللبات سورة هود. إلى وحليه سبحانه وتعالى قالوا وحي دهين قال ذي نبي نوح: يا نوح نوح قد جادلتنا ونرمرنتي فأكثرت وانا بضي جدالنا ضدنا يمرن كنا فأتنا لك علي بما تعدنا وحنا وجود نيسو ونوع عجتشولين نيسو إن كنت هداتها من الصادقين أكورن تشيء جامد كمدة وعن كسب يترني تفسير كسورة هاد سورة هود قارهان غسد النبي نوح عليه السلام نبي نوح دوت كيسي يقوم كيسي هبين يمالن مركو وعدي يوانو كلا دالي سوى البناء وحوش شيء لون والبناء وحكته صي ee jawaabtan ugu jawaabeen ilaa wuxuu yiri qaalo waxay dhahayn qoladii nabi nuux loo soo diray oo gaalada aha yaa nuuxu nuuxow nabi ma dhahayaan maxay yeelay ma aaminsan inuu nabi yahay been loo turfatoora ayay u heystaan marka waxay dhahayn nuuxow qad jaadaltana waa nala murantay waa nala dooday wixii dhama waxay ka dhigeen wacdiga ah iyo waanada aha dooday ka dhigeen iyo muran faaktarta waa nabadeeyay jidaalana doodeena waa badido waa nooga adkaatay doodii habeen iyo maalinna doodadna la hortaaganta waa wacdigii waanadii iyo talooyinkii iyo tusaalayaashii wanaagsanaa oo tusaaleynayay ee faatinaa noola kaalay oo noola imow bimaa taciduna waxaad noogu caga jugleynayso haddaad warkayga diidaan ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro ayaa idin sugaa maalin walba waadiga naleh waxaad haydo horta noo keen oo waxaad haydo noo soo dhoweey in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega mid ka mid a haddaad run sheegay hoo cidda adiga ku beenidahay ee ciqaab iyo cadaab ay mudan tahay waan ku beeninne dood iyo muran lama rabee ciqaabka iyo cadaabka keen qaala wuxuu yidhi nabigii nabi nuux ahaa innamaa in kala maana yaatiikum waa uu idinla imaanaa bihii cadaabka oo waa idiin soo dadajinaa allaahu alle in shaaa hadduu doono wamaa antum adikuna ma tiidin bimucjiziina kuwa ilaahay caga uga baxsanaaya nabigii nabi nuux calayhi salaatu wasalaam markii arrintaas loogu jawaabay lana yidhi waa dood badan tahay waan muran iyo jaqjaq badan tahe haddii aad cadaab haydo cadaabka keen haddii waxaad sheegi jirtay ay run ahaayeen haddii kale naga aamus markii la yidhi saatan ugu jawaabay qaala wuxuu yidhi nuux innamaa in kala mahana yaatiikum waa uu idinla imaanaa bihii cadaabka allaahu alla ayaa idinla imaanaa oo idiin soo dadajinaa in shaaa haddii uu doono cadaabka laydiin soo dadajiyaahi ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala iyo mashiicadiisa iyo doonistiisa waa wax ku xiran ilaahay marka hadduu doono cadaabka isagaa idin soo dadajinaa wamaa antum adikuna ma tihdin bimucjiziina kuwa allah caga uga baxsan kara oo allah cajis geli kara oo dhul inta ku carara dhul ku baxsan kara ama cir inta ku haada cir haadid ay ku haadaan allah uga baxsan kara ma tihdin aniga marka wax igu xiran ama igu tacalluqa ama aan gacan ku hayo ma aha cadaabka inaan idiin dadajiyo ama aan idin cadaabo walaa yanfacukum dhanka kalena ma idin anfacayo waxa idinma galo nusxii aniga naseexadaydu in aradtu haddaan doono aan ansaxa lakum inaan idiin naseexeeyo in kaana allahu haddii ilaahay uu ahaada yuriidu midkii doonaya an yuqiyakum inuu idin lumiyo wahuwa ilaahayna rabbukum waa rabbigiin wa ilayhi allaha xaggiisaana turjacuuna laydin celinaa nabiga nabi nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tolkaygii iyo dadkaygiyow haddii anigu si walba aan u jeclaado naseexadiinna iyo inaad khayrka qaadataan naseexadaas aan idinla rabaay waxba idinma gasho haddii ilaahay inuu idin baadiyeeyo idin qadare haddaan hanuun idin qadarayn oon ilaahay subxaanahu watacaala looxulmaxfuudka hanuun uuse idinkugu qorin looxulmaxfuudkana idinkugu qoran tahay inaad gaalnimo ku dhimanaysaan si walba oo anugu jeclaado inaad xaqa raacdaan raacitaankaas aan jeclahay xaqa inaad raacdaan waxba idinma galo mar walba arrintu waa tii ilaahay subxaanahu watacaala walaa yanfacukum ma idin anfacaayo tolkaygiyo nusxii aniga nusxigayga iyo naseexadaydu iyo khayrmiiriddaydu in aradtu haddaan doono an ansaxa lakum inaan idiin naseexeeyo waa goor markaysa wax idiin taraynin in kaana allaahu allah hadduu ahaaday yuriidu midkii doonaya an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo huwa ilaahi rabbukum waa rabbigiin cid idiin dhaanta uma jirto isagaa wax walba og inaad mudan tihiin inaan laydin hanuunin ilaahi subxaanahu watacaala isagaa og wailayhi allahas xaggiisaana turjacuuna laydin celina asagaana idin xisaabinayo markaas am yaquuluuna bal iska daaya yaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu iftaraahu waa uu been abuurtay nabigu qur-aanka qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddaan been abuurtay
فعلي أنيق كركيجا وح هذا إجرامي دمبيجيجو كركيجا أيوة هذا دمبيجيجا وح عقابه كده على ناي وأنا عنونا بريء وحنا متكي بركة مما تجرمونا وح أدم باب إذا نبي وح ليري نبي إلهي متهيت إلهي نو كوبان أبورنا إلهي يا فرتين يسوع ديبي بين أبور عاد إلهي كوبان أبورنا ويجي إلهي نو قرآن كوما سودتين وح هذا خلينا ور إلهي معها مركزه هذا الكلام كويل إلهي وحوري أم يقولون بل إسكدا يقولون ما وحي إليهن قالوا افتراه وأوبان أبورتي القرآن كيوحى إلهي كشيء النبي قل وحتى هذا إن افتريته هدان بين أبورتي وحى عن شيء جايو فعلي إجرامي أنا كركي جايا وحى هذا بين أبورك أن وحى بين أبورتي وحي دم بيها أو كن لها أنا جاي دشي إذا هذين أذنك وحبلا إذنك ما هست وأنا أنا بريء دنك كلا وحى أنا ميت بريكة مما تجرمونا وحى أذنك أدم بابيسان ودم بيهود جريسان waxa ka dhalanayo ciqaab ah dunida aakhiro bariyanka ah qof walba ah wixii ayuu ay geysato ayaa lagu la xisaabtamaa marka aniga ay ugu mashquulinine waxaad fiiridan wixii adinka adduunyada idan aan ficilahay iyo aakhiradina wixii idan aan ficilaha fiiri ilaahay inuu kaliya idan abuuray waa qarantiin ilaahay subhanahu wa ta'ala kaliya inuu idan arsaaqo waa qarantiin ilaahay kaliya inuu idan maamulo waa qarantiin ilaahay maalinta qiyaam in la idin horgeeyna waa qarantiin حضنا إلهي سبحانه وتعالى عباده سياد عدك الله سينا إنسان مركز سال إذا كعلي لا أي هاي وأوحي مركز دمنا والله وحي يود إلى نوح النبي نوح وح الله وحي يود أنه شأن يلن يؤمن إنه سرمين إن من قومك قوم كذا إلا من قد آمن عدي هاي كور ما يسمى هنا فلا تبتئس تيران يون مركز النبي نوح بما شيئها كمرجن كانوا إياه يفعلون قوى السماية نبي نوح عليه السلام سجل بقول iyo konton sano ayuu qoomkiisi iyo tolkiisi iyo dadkiisi loo soo diray dhex joogay daawadana la dhex joogay khayrkay wanaagana ugu yeeray ilaahay kaliyi hal caabudana la dhex taagna korna waa ula hadlay hoosna waa ula hadlay faqa waa kula hadlay fagaaraha waa kula hadlay si walba dad loo la hadlo ayuu nabi nuux dadkiisi ula hadlay waqti dheerna waa dhex joogay markii dambana nabi nuux saatana loo waxyooday waxa la yiri nuuxow intii hore ku rumayday mooye عدم بتلكاده يدك هذا يقولان ما كارو ما يدونته أجابه لي قد من النبي نوح عليه السلام أنت الملك اللي وحي يدي واكه باريقهم كيس ويري ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارة قال هذا هل حبه كم إذا قل دقة إلهي وهك تجين أيوة النبي نوح عليه السلام وجلسنا الدنيا ذو حبة دجنا النبي نوح قوم كيس قال كلام دجنين إلهي ملك وحي ووحي ولا وحي يدي إلى نوح النبي إنه حجي سواح لو وحي يدو إلى هو وحي يدو أنه شأني حالك إنه يهي لن يؤمن إنه سرمين إن من قومك قام كذا نوح هو حجي سإنه سكر رمين إن إلا من عد مي قد آمن الرمي هذا كهر عد يهرك رمي إذا ما هن عد كلا إنه كر رمي إذا هضمع هالسجن ما دع عيسو وجاو إنتاس إيه فلا تبتئس هتيران يونن وهم مرجن بما شيء كانوا إياهين هين يفعلونك وصمعي وحي كورها هين إيه وحي أي سمين هين iyo xumaanta ay ku jiraan ka murgin dadkaanu waa dad Ilaahay qulubtooda xiray oo sajalay oo tabac saaray waana dad loogu tala galay xaabada jahannama in laga dhigo waana dad Ilaahay u qadaray inay kufrigay gaalnimada ku dhintaan si kastood wax ugu sheegtana kufrigay gaalnimada ma kasoo laabanayaan intii Ilaahay ugu tala galay inay xaq ka qaadatana xaqa waa ay ka qaadatay 910 sanana dadkan waa dhex joogtay khayrkana ugu yareys kadib maxaa dhacay ee wasnac samay alfulka doonta samay bi'ayunina indahena iyo aragtideena ku sameey wa waxyina iyo waxyigeena aan ku waxyoonay qaabka loo sameeynaayo walaa tu khaatirni hana ila hadlin fil ladina ku wiishaanigooday xaalkooda hayga hadlin hayga ergeynin dalamu dulmiga sameeyay innahum hayale kuwasi muqraquna wa ku ila maashaynaayo biha lagu hafinaayeen nabi nuu alayhi salatu wasalam qoomkiisi markii kibreen kufriga gaalnimadeena ay ku dhaga adeegeen سكون دردارمان أي دهان لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا صواعا ولا يغوث ويعوق والنصراء أصنام تاس أبي إسر العابد شفتين عباده ذيان لا يذكف جنن مركة سكون دردارمان مدو البور نشا هنا ومدكي كلا كف الحنية هي وكحنية هي وكعبادة حنية هي وكقال لما بدن هي أي نبي نوح عليه السلام وحلو وحيو ذي وحان روصا مرنا كدب نقوم كيسوا وهباري كدب وحل يري سي نبي نوح أدقى إيا إنت كرع ذي أبد بادو intii kubeenidana loo halaago waxaad sameeyday doon sameey doonta soo la rabay in nabi nuux aleyhi salatu wasalam iyo saxaabadiisa lagu badbaadsho dadka kale waxaad rabaa in la halaago cirkay dhulka babiya laga fato si ay u halaagsamaan inta kale ilaahay markuu wuxuu yiri wasnac sameey
الفلك دونت السماي نبي نوحو محاكو سمينا بأعيوننا إندهي نكو سمي إيا أركتي أنه أنكو أركي نكو سمي أنه كو دوري نوكو فيرينا إنا دونت السماي ووحينا وحيقين نكو سمي يو وحي أنكو وحيوني إيا قابك أنكو وحيوني دونت إنا دو سمي دو دونت أو سمي ولا تخاطبني نوحو هاي لهدلين إلهي يدها سبحانه وتعالى في الذين كوي حالكو ده هاي لهدلين ظلمو ظلمي سمي يو حق بيني oo saatan kuugu jawaabay oo gaalada aha markaan cadaab tago ha u nixino ilaahay u cadaab ka dhig ama ilaahay u cadaab ka khafiifi ama ilaahay u cadaab ka daa hay dhihin maxay yeelay innahum kuwasi muqraquna wa kuwa lamaashayna ho biya lagu hafi raba kadib ilaahay wuxuu wiiray wayasnaul fulka wuxuu sameeyna nuux doonti wa kullama mar wal bo marra aw samara alayhi nuux korkiisa malaa'un kooxi oo min qoomi tolkiisa kamida sakhiru minhu way ku jeesjeesayaan nuux qaala wuxuu wiiray nuux asna إن تسخروا منا هذا أنا جن وجهس جستان فإن أنا جن نسخر منكم وإذا كوجهس جسي دونا كما تسخرون صاد ما أنتن وجهس جسي ذا فسوف تعلمون مرض ما دوحد وجد دونتان من يأتيه يو إيمانا عذاب عذاب أو يخزيه هو جيو دليا أو يحل أو كدجا عليه دشيسة عذاب عذاب أو مقيم دائم هو جكته نبي نوح عليه السلام دونتي سمايا ليه دونت أنا وحلا شيء دون السمايو تقول ريع عالم كينت qab loo sameeyo doonta cid horo looga daydo sameey jirtay ma jirto laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala nabiga doonta sameeynaay u waxyoonayay qab sameynta doonta saas u sameey alwaxida saas u sameey alwaxida masamirtaas la dhac xaga ka baxa la lah wuxuu markaa gudagalay inuu doonti sameeyo doonti markaa gudagalay inuu sameeyaa dadkii iyo qoomkiisi ku jeesjeese qaar kamid uu inta soo maraan ay waxay leeyihiin nabigi wuxuu isku bedelay geedo qoroob isku bedelay waa chess chess waxa tira nabi aan haba maanta waxa isku rogto isku bedeshay inaad geedo qoroob noqoto oo gudin iyo masaar iyo inta qaadato aad geedaha ayaa alwaax aad qorto qaar waxay dhaan ninki waa waash ewel horaba wuxuu waa lii ahaayeen laakiin tartiib tartiib amirku uga sii tagay hada marii inuu turto ku dhaw yahay geedaha uu qoraa fiir meesha la joogo iyo waxa uu sameeynaa meeshu bad maaha aydan bad ahayn ayuu hadana waxa uu sameeynaa wixii oo laha biyan uga badbaada ilaahay markaa wuxuu yiri wayasnaul fulka wixii hore u dhaca hadda wax dhaca ama laga dhiga wayasnaul fulka doonti ayuu sameeynaa wayasnaul fulka doonti ayuu sameeynaa nuux wa kullama mar walba marra alayhi nuux oo soo maro korkiisa malaa'un koox oo min qoomihi qoomkiisa kamid uuna ama rag aan noqdeen ama dumar aan noqdeen raxan iyo guuto iyo koox iyo hurin gaaladaahi markay nabi nuux soo dul maraan oo nabi nuux oo doonta sameeynaa soo kor maraan sakhiru minhu nuux ayay ku jeesjeesayaa oo waxay leeyihiin waa nabi geedo qoroonimo isku bedelay qaala marka wuxuu yiri nuux asna markii lagu jeesjeesay in taskharu minna hadii aad anaga nagu jeesjeesaydaan maanta oo aad la yaabintiin waxaan sameynayno fa innaa naskharu annaguna waa jeesjeesi doonaa minkum adiga idinku jeesjeesi doonaa berri kama taskharuuna saad anaga nagu jeesjeesaydaan markii berri laydin cadaabi tago laydin halaagi tago oo balowgiinna uu baxayo markaasaan annaguna doonta korkeeda idinka daawo doonaa فسوف تعلمون مردما تقالوا يؤغاد دونتان من عد أد أغاد دونتان يأتيه أو إيمانا عذاب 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 كاسو يخزيه دولينا يهوجنا وحقره ليدا أو يحل أو كدقا يو أو أسو دوينا يو عليه دوشي عذاب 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 كاسو مقيم شوكتاؤه دائما وعذاب كا أدو يدا أبي اللوضي أيا كسو عنا يعقاب كاسي عقابنا نايان إلا كي آخرة كاسو أوليب كي آخرة نوليقو دي كتشيرايان حتى إذا جاء أمرنا arintii saas ayay ahayd xataa idaa jaa amruna amarkeeni markuu yimid oo wafaara oo burqado atanuuru tanuurku iyo sheyga muufaha lagu dubaahay oo burqado oo biyo ka burqadaan qulna waxaan iri ixmil qaad fiha doonta dhexdeeda ku xambaar min kullin mid walba xaggiisa waxaad ka qaada zawjayni laba sinfi ka qaad oo ithnayn laba ah wa ahlaka ahlkaada iyo reerkaadana saar oo doonta saar إلا من عد موية سبقا أو هرمري عليه دوشي سألقول قول كو هرمر ماهاني ومن نصار دونتا آمن الرمي وحق الراعي وما آمن منا رمين معه نوح معيسى إلا قليل وحي رموية نبي نوح عليه الصلاة والسلام دونتي واسمي دونتي مركو سميينا وحا ليري دونتا وحا سارتا نولو والبا لبيا ددك سار من بني آدم كاهين مركاسا اللي باحا لبيا ددق لغا ساراي ورابها لبيا ددق لغا ساراي مكلاشا لبيا ددق لغا ساراي اريغا ري اورغا لغا ساراي جيلا حل يرتي لغا ساراي لودا سعي دبي لغا ساراي ساسا لغو ودي سي ادويدا وخا لغو فتاي ربابيو
waxa laala wax dhulki dushiisa ku noolna way baabi'i rabaan oo waa la halaagi rabaa intii doonta saaran mooyee si marka xayawaankaanu uusan u cirib go'in ayaa labya dhadig jinsi walba iyo nuuc walba doonta laga saaray iyo waxaa kaloo doonta la saaray nabi nuux calayhi salaatu wasalaam tolkiisi iyo qaraabadiisi caruurtiisi iyo ehelkiisi wixii gaalahay mahane intii kalena waa la saaray wax walboo nabi nuux rumeeyena waa la saaray doonta laakiin waxa nabi nuux rumeeyey dad badan ma ahayn maxaa yeelay iyaga iyo xayawaan fara badan ayaa doon la sameeyey ay isla qaaday ilaahay marka wuxuu yidhi xataa idaa jaaa amruna nabi nuux marka calayhi salaatu wasalaam doontana la rabaa in lagu badbaadsho doontana waqti dheer layskagama jiri karo iyadoon biyo iyo bad iyo midna aan lagu sii dhex jirin si calaamad loogu yeelo cadaabkii inuu yimid iyo cadaabkii inuu soo dhowaaday si doonta markaas loo galo loo diyaar garoobo ayaa calaamadii waxaa laga dhigay mufaha tanuurka lagu dubto oo dabku ka baxo haddii tanuurkaas mufaha lagu dubto uu biyo ka burqadaan calaamad waaye waxaad ogaataha la yidhi in dadkan la halaagi rabo doonta isku aruuriya adigay intii laydin amray inaad doonta gashaan sidii markay dhacdana doontii isku aruurshay xataa idaa jaaa markii uu yimid amruna amarkeeni oo la gaaray xilligii dadkan la halaagi lahaa oo wafaara u burqaday atanuuru tanuurka u burqadoo biyo ka fatahmeen qulnaa waxaan idhi xilligaas ixmil hambaar oo ku qaad nabi nuuxow fiihaa doonta dhexdeeda min kullin mid walba waxaad uga qaadaa xaggiisa zawjayni laba kala duwan iyo laba sinfi oo ithnayni laba ah wa ahlaka ahalkaadana ku qaad doonta iyo reerkaada ilaa man cid mooyee sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqowlu hadalkaygu uu ku hormaray kaasu waa kii aan ku yidhahay gala hadlin oo gaalka ahaa oo hore aan kuu soo yidhi walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu innahum muqraquun kuwaas aan hore kaala hadlay oo gaaladaah oo ehelkaada ka mid a oo wiilkaadu ka mid yahay oo islaantaadu ay ka mid tahay haygala hadlin kuwii aan hore kuu yidhi noocaasahay mooyee inta kaleo ehelkaada ka midana doonta saar wamanna doonta ku qaad aamana rumeeyey yuusaba ehelkaada hoos ahaane ayagana doonta saar wamaa aamana mana rumayn macahu nabi nuux maciisa ilaa qaliilun wax yar mooye farakotorisay ba ahay qaarkood culimmadu waxay dhahan 8 ay ahayn dhammaan markii laysku daro qaar waxay dhahan 8 waa ka yaraayeen oo aaday u yaraayeen marka nabi nuux calaa kullin dadkii raacay oo rumeeyey inaysa badnayn waxaa daliil u ah oo kuwa caddayn kara hadalkan ilaahay subxaanahu watacaala wamaa aamana macahu ilaa qaliil iyo wixii lagu badbaadiyo oo doonba ah oo magac doomeed leh magacaas doonta wixii ilaahayna isla wada saaraayeen ayaga iyo xayawaan fara badan intii nabi nuux rumeyday calayhi salaatu wasalaam nabigaanuna nabi lasoo diray kii u horreeyo ahaa qoomkiisana wuxuu dhex joogay muddo dhan 950 sano waa 1000 sano oo 50 sano dhiman si walbona dadku waxa ugu sheegayay codkarow ahaa caaqilow ahaa nabi ilaahayo ahaa ilaaha u waxyoonaya subxaanahu watacaala tilmaam ilaahay u haystay xagga ka bax xagga mar xagga ka leexo saasu hadal saasu hadlin aala lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana qoomkiisii wax rumeeyo badan waa ogaayay arrintan markaa sabarsiin waxay ugu jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaamo nabiga waxaa leeyahay haddii adiga dad badan oo ku raaca aad weyday waxaad ogaataa nuuxba intaasuu qoomkiisa dhex joogay markii u dambeydana wixii raacay farakutiriskaas ayay noqdeen cid walbo ahlu xaqana arrintan waxaa ugu sugan cibro iyo waana ugu sugan darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam wabillaahi atawfiiq.